السلام عليكم. وولد كين انجنير امين عشر كان اسي ودن دونا دولا كان النقضة ما هاد عشر كان حكو ساب سيحي ويندو تين هداد استعمال اسيت قابك او حرن لهيت اما قابك او فوض لابتوب كاغا او حرن لهيت لو كان او سمين اسو شن قاب ايان كوباري دونا دولا كان النقضة شن تاس وان كتو سياسي لو سمئيو ان شاء الله واسكفو دو دي هاي adaba keyboardka waa horey waan igu sheegay adaad taqaanid shortcutka wax walba easy ay kuna qanayaan kombiyuutarna saaribtada ay kala helinaysaa muhiimadu waa shortcut shortcutkaas inaad fahanto isku day oo wax iska fudud waad ku baasantahay dhiirigelinta mar walba ay dhiirigelisaan asxaabtay ku xiran janaalkayga ana waxay naqanaysaa dhiirigelin hore ee aan sii soconayaa okay haddii su-aashaada ay tahay yes waa u baahanaa inaan barto shantaas maanta ayaan ku bari doonaa haddii la kala noqdo midda koowaad use waxa waaye test badka mise waxaan isticmaali restart menu ayaan isticmaalaynaa insha allah midda labaad waxaan isticmaali doonaa window key plus l ayaan isticmaali doonaa midda saddexaad waxaan isticmaali doonaa alt plus control plus del ayaan isticmaali doonaa midda afraad waxaan isticmaali doonaa log form from test manager ayaan isticmaali doonaa iyo mid ugu dambeyso ayaan isticmaali doonaa insha allah okay startaasi bilowna duulaa kara noqdo midda koowaad waxaan nahay meeshaan ayaa ku dhufanaysaa markaa ku dhufatay restart menu inta ayaa la yiraahdaa hadda hore u taqaani waa fiican tahay haddaadan aqoonin maad iska baro restart menu la sheegayo waa kan laakiin window sevenka oo kale restart menu caadi ay kuusoo qoraysaa laakiin windowkan oo kale tenka an eightka start caadi ku qorayaan laakiin start menu ayaa la yiraahdaa qaybtan waxaa la yiraahdaa testbadka ayaa la yiraahdaa qaybtan waa desktopka okay marka waan sii wada inaa duulaa kara noqdo qaybtan ayaa ku dhufanaya markaa ku dhufto automatic waxaan sii aadayaa meesha ugu sareyso ama meesha qaybta magaca kombiyuutarkaaga rnameka ku qoran adaa og qof walba magaca si uu qortaa qofu magac uu ku qortaa markaa kombiyuutarka magacaadi aad ku qoratay aduu kuu yahay mid gooni ah qaybta markaa ku dhufato waxaad dooranaysaa log in ayaa dooranaysaa qaybta markaa ku dhufto waxaad sameynaysaa log in ayaa sameyn kartaa waa kan waa ku dhuftay log in ayaan sameeyey kombiyuutarka wuu isxiray kombiyuutarka waa isxiray laakiin baswordka waan iska qarsanayaa waayo baswordkaaga haddaa qarsatid waa kuu fiican yahay waayo saf waaye okay midda koowaad waa taas midda labaad ku soo hartay midda labaadna waxa waaye midda labaadna wax kale maahan controlka isticmaalaya aan waxaa isticmaalayaa keyboard ayaa isticmaalaa sorry keyboardka ayaa isticmaalayaa midda koowaad waxaan nahay startiga ayaan ku dhufanaya waxaan kasii dooranayaa qaybtan ayaan dooranaya waxaan kasii dooranaya log ayaan dooranayaa tusaale waxaa u socdaa masaajidka ayaa u socdaa tusaale suuqa ayaa rabtaa inaa wax kasoo qaadato mise meesha adi aa joogtaa waxer mashquulaha ku galay kombiyuutarka waa xiran kartaa adu markaa imaado waa iska furinaysaa kombiyuutarka meesha hawshka mareyso ayaad kasii wadanaysaa dowori haddii kombiyuutarka u xirma daatadaad makaa lumaysaa waa maya casharka kuu socda makaa xirmaya waa maya marka kombiyuutarkaa soo laabo toro ayuu kuu soconayaa casharkaaga meeshii oo kuu maraaya ayuu kuu marayaa makaa kasal ma naqanayo laakiin kombiyuutarka hadduu yahay kombiyuutarka oo batriga oo batriga uu daalan yahay batriga jaajar keli ku soconayo jaajarka haddii uu damo kombiyuutarka wuu daminayaa laakiin kombiyuutarka noocaas haduu yahay koronto hadda even haday kaa tagto kombiyuutarka wuu daminayaa haddan markaasoo bilowdo hawshaada boqolkiiba sideetan sometime kuu soo bilaawaya sometime kuma soo bilaawaayo laakiin isthink inaa waxaan rajaynayaa kombiyuutar fiican haysato dhammaantiin dadka isku mid ma ahan okay step two maxaa waaye step two waxaa isticmaali doonaa keyboard ayaa isticmaali doonaa keyboardka ayaan ku dhufanayaa keyboardka ayaa rabaa inaan isticmaalo qaabkeed u isticmaalaya ee iska fududahay window key plus l ayaan leeyahay window key plus l ayaan dooranayaa markaan doorto automatic uu isxirayaa dadaan aqoonin window key plus l muxuu yahay window key plus l intay ku taalaa keyboardkaaga l caadiga l waa qortaa saa filaayo lka waad aragtaa laakiin window key haddii kugu cusub yahay ayaan ku bari doonaa duulaan kara noqdo kombiyuutarkaaga qaybta hoose space midka ugu dheer meesha yaalo waxaa ku xigo control alta ku xigto spaceka waxaa ku xigo alta waxaa ku xigo window keyga aan sheega haddaa sharaxayo waaye dadka iskumid ma dadku way yaqaanaan dad qaar way yaqaanaan sorry marka
Windows key ayaa dooranaya, plus L ayaan leeyahay wuu isxiraya kombiyuutarkayga. Windows key plus L hadaan doorto, automatic kombiyuutarka wuu isxiraya. Waa kan uu isxiray kombiyuutarkayga. Waa kan uu isxiraya. Windows key plus L hadaan doorto, kombiyuutarka automatic wuu isxiraya. Marka insha Allah inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Inta kale waa short, waa long, laakiin wadadan kale waa wada gaaban. Wadada hadda kuu sheegayo waa wada gaaban. Wadadan hadda kuu sharxayo waa wada gaaban, waa iska fududahay. Oo ah kombiyuutarkaaga marka salaada aadeyso oo kale, mise qof aa kuu soo galay, mise barnaamij aa kuu socday, aa rabtay inaad qofkaas ka qarsato, Windows key plus L aad dooranaysa, horu iska xiraya. Tooshaada waa soo dhameysanaysaa, waa soo laabanaysaa, waa furanaysa, password-ka ayaa gelinaysa. Haddaad password ku lehen, waa ka sii soconaysaa. Space macnaha internet leedahay, mise click ayaa ku dhufanaysaa. Windows key plus L waa taay. Waxaa ku sii xigo Alt plus Control plus Del ayaa ku xigo. Alt plus Alt ayaa dooranaysaa. Waxaa tan Alt midaan aan lahaa. Alt plus Control plus Del. Shaashad nooc kale kuu soo baxayso. Sorry, ani kamera ma wato. Kamera hadaa haysan lahaa. Marka hadaan doorto Alt plus Del, kombiyuutarka oo dhammaan aad arki lahaydeen wuxuu sameynayo. Laakiin hadda appkani aan wax ku duubayo ma soo bandhigayo. Alt plus Control plus Del hadaan doorto ima soo bandhigayo. Appkani wax ku duubayo waxyaabaha qaarkood ma soo bandhigo, sidii password qaarkood uu qariyaa, waxyaabaha qaarkood xitaa oo soo bandhigo. Laakiin kamera hadaa haysan lahaa waad arki lahaydeen. Soo tijaabi adiga, assignment waaye. Alt plus Control plus Del hadaad doorato, shaashad nooc kale ayaa ku soo baxaysa. Waxaad ka sii dooranaysaa qaybta ugu sareyso. Lock ayaad dooranaysaa, kombiyuutarka wuu isxiraya. Okay, maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kaloo kuu soo haray test manager waa taa. Test badka aan dhahe, test badka. Asina sidoo kale test badka, asina sidoo kale waa soo bandhigaya, laakiin waa meesha ugu dambeysa markaan garaan kaa joojinayaa. Kombiyuutarka hadda meeshaas hadaan ku dhufto, automatic hawsha dhan wuu isxiraya, codka wuu isxiraya. Codka ima soo bandhigayo, wuu isxiraya. Login plus codka kulli wuu isxiraya. Laakiin reportkaaga, mise casharkaaga, mise waxyaabaha qaarkood kuu socdeen, cancelka mana qadhaa insha Allah, kan hadaa isticmaasho. Test badka ayaan dooranayaa, waxaan kasii dooranayaa. Test bad manager ayaan dooranayaa. Waxaan sii dooranayaa user ayaan dooranayaa. User ayaan dooranayaa. Waxaa kasii dooranaysaa user ayaa dooranaysaa. Meeshaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, enter ayaa kasii dhufanaysaa. Markaas kasii dhufato, kombiyuutarka wuu isxirayaa. Hadda inta aan ku dhufto codkayga, wixii hore aan soo duubay keliya ay shaqeynaa, wixii dambe aan duubi doonay ma shaqeynayo. Laakiin kuma dhufan doono, waa ku tusayaa insha Allah qaabka uday u xiran lahayd ayaan ku barayaa. Iska baro user-ka ku dhufatay, intaa ku dhufatay. Markaas camera ma haysta, camera hadda haysan lahaa dhammaantooda, waxaanan way soo bandhigmi lahaayeen, caadi waa u isticmaali lahaa. Oo aad arki lahayd shaashadeyda say naqanayso, laakiin sorry, camera ma isticmaalooyo, taas aan ka xumahay, taasna waa naga raali gelinayaa. Laakiin soo tijaabi adiga, markaas soo faham weyso ama kuu adkaato qaybta commentiga ayaad ii leedahay. Meeshaas waad sameyn waaye. Tusaale, maxaad dhihi kartaa? Waxaad dhihi kartaa test badka ayaan isticmaalaya wuu iga diiday, ayaa qaybta commentiga ayaa ii leedahay. Tusaale mid kale, waxaa ii dhihi kartaa Alt plus Control plus Del ayaan isticmaalay laakiin wuu iga diiday. Qaybta hoose commentiga ayaa ugu reebi kartaa si aan uu fahmo, automatic kaaga soo jawaabo ama kuu sharaxo insha Allah. Hadda wax walba horumaraab la gaaray. Kombiyuutarkaaga gurigaaga joogto mise Mareykan joogto ana Soomaali joogo, kombiyuutarkaaga soo dalbanayaa, waa soo dhexgelayaa kombiyuutarkaaga. Cilada ku haysato waa kaa xali karaa, wax walba kuu sameyn karaa. Taasi wax weyn ma ahan, waa wax iska fudud. Kombiyuutarkaaga meesha joogo, sidii softwareka oo kale, wixii software ku saabsan waa kaa xali karaa, laakiin hardwareka lama xalin karo. Waayo software you can see, software waa arki kartaa antaash ma taaban kartid, you can see only waa arki kartaa laakiin ma taaban kartid. Software waxaa ka wadaa sida gameka oo kale, sida officeka oo kale, sida barnaamijyada kale, fotada oo kale, software ayaa la yiraahdaa. Laakiin hardwareka kuu soo aray, hardware you can see and touch, hardwareka waa arki kartaa waana taaban kartaa. Wixii oo kombiyuutarkaaga software culadkaaga imaado anoo joogo Soomaali, adoo joogo meesha ugu sareeya adduunka, Mareykanka, meel walba ahaado, waa kuu xalin karaa. Barnaamij aa jiro Anydisk ayaa la yiraahdaa. Anydisk kun horaa usoo sharaxay. Anydisk yaas ayaa soo dhexgelaysa. Ana markaan soo dhexgalo kombiyuutarka ay cilada ku haysato, waad ii sheegi kartaa, meesha ayaan kaaga xalin karaa. Okay.
qaybta markaa ku dhufato inta aa ka sii dhufanaysaa waa isxiraa kombiyuutarkaaga. Okay, meesha ugu dambeyso ama midi ugu dambeyso waxaa waaye screen saafa waaye, screenka ayaan dooranayaa, screenka ayaan dooranayaa insha allah, screenka ayaan dooranayaa haduu ilaahi kale noqdo waa kan. Midkan waaye, midkan ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato inta mar hadda ayaa sameynayay maraan sameeyey, inta markaa ku dhufato waxaad aayabtid daqiiqad mise 2 daqiiqo mise 3 daqiiqo mise wax yar minute oo kale, minute meeshaan ku qoran, inta ayaa jeega saareysaa. Jeega saan waaye marka koowaad kombiyuutarkaaga saan uu yahay, laakiin jeegas ayaa saareysaa. Jeega markaa saarto waad ku dhufanaysaa, apply aa leelahda waxaa kasii leedahay okay. Kombiyuutarkaaga 1 minute kadib wuu isxirayaa. Haddaad fahmayso insha allah ila wadaag qaabkan ayaa loo sameeyaa. Shanta ugu fudud oo screenshotka loo xirto aan dhahe kombiyuutarka log in lagu sameeyo waa shantan. Okay, afarta waa iska difficult ama u adag yihiin. Afartan oo ni sheegay waxaa kamid ah alta plus control plus del, waa difficult oo way adag tahay, waa long time, waa wada dheer. Sidoo kale waxaa ah restart menu plus inta markaa doorato waa long time, waa mise wada dheer waaye oo long way waaye. Okay, waxaa kaloo kuu soo haray start min test part markaa sii doorata, sidoo kale waa wada dheer. Waxaa kaloo kuu soo haray sirjanki oo kale markaa doorato, asina sidoo kale waa wada dheer. Serverka caadiga ayaa dooranaysaa waa kan, screenka markaa doorato asina sidoo kale waa wada dheer. Laakiin wadad ugu fudud oo 99% la isticmaalo waxaa waaye window key plus l. Marka hore hadaa kombiyuutarka inta aad dhigaysa sleep aa u diri jirtay mise waxa aa samayn jirtay powerka aa ku dhufanaysa sleep mise waxa u diri jirtay, maanta waxaan ku baray wada fudud oo ah alt window key plus l ayaa dooranaysaa, automatic kombiyuutarka wuu isxirayaa. Waa mid ugu fiican, waa mid ugu fudud, waa mid waqti kaa qaadanayn, waa mid keliya aa dadka dhammaantood isticmaalaan. Inta kale laakiin iska baro, aqoon ahaan u qaado. Laakiin waxaan kula talin lahaa inaad samaysato window key plus l, ayadaa kuu fudud. Waan isdaqaan anaga dhibka badan waa diidnaa, wada fududaan arkayna wadadaas fudud ayaan dooranaynaa. Laakiin afarta kale waxaad u baranaysaa aqoon ahaan u baro, haddii su-aalo lagaa weydiiyo oo lagu dhaho ilaa 10 ayay gaarayaan, ilaa 10 qaabka loo xiro waxaa waaye ilaa 10 ayay gaarayaan. Midi kale waxaa ku xigto, midi koowaad waxaa waaye midi kale CMD ama shaashad midow waa lagu xiraa. Sidoo kale waxaa lagu xiraa start video settingka ayaa ku dhufanaysaa. Settingka markaa ku dhufato account ayaa ku dhufanaysaa, waxaa kasii dooranaysaa sign up option aa dooranaysaa, waxaa kasii dooranaysaa dynamic ayaa sidoo kale waa lagu xiraa. Laakiin aan dynamic ima shaqeynayo haddaan ku dhufto oo ii diidaya, waayo bluetoothkayga, drivekayga, barnaamijyo badan ii weydiira, laakiin ma isticmaalo dynamic. Ilaa adiga waxaa waaye 10 ay gaarayaan qaabka loo xiro, laakiin shantan aa kuusoo hormariyay, shanta ugu fudud oo hadda aa la qabsan karto. 10-kaba hadda haddaan kuu sharaxo waxaa laga yaabaa inaad nacdo sidii qaabka loo xiro, laakiin shanta ugu fudud ayaa kuu keenay. Shantaas haddaad fahanto insha allah waa guuli ayay ii tahay. Marka casharkeen maadasa intaas way ku ogyahay. Wixii aad fahmi weyso qaybta commentiga ayaa ii reebaysaa, calaamadaad fahmayso alt plus delaan fahmi waaye ayay leedahay, sidoo kale waxay leedahay test badka ayaan fahmi waaye, sidoo kale waxay leedahay screenki ayaan fahmi waayey ayaad leedahay. Marka intaas waa dareemi karaa. Marka insha allah sida dhaqsiga oo ayaan kuusoo jawaabi doonaa haduu ilaahi kale noqdo. Mar walba codsigeen waxaan jeclaa inaan tixgeliyo, laakiin sometime waqtiga ayaa igu cariiri ah, waqtigaasaan haynin. Marka hadaad aragto oo codki oo barnaamij ay soo bandhigataan ama ay weydiidaan haddaan soo daaho xumaanna ma soo daahin, waxaa kala la soo daahaa isleeyahay, waa waqtiga ugu yar, mashquul awgeed aa u maqanahay. Way waxaan jeclaa islamarkaa wax codsi la yimaadaan islamarkaas inaan nin sameeyo ayaan jeclaa wallaahi, laakiin mashquulka jir awgii. Marka inshaa allah ikaraal noqdo. Marka shirgan maanta taas way ku egyahay. Asalaamu calaykum.